kulamohon lagu dhameeyay culada magaalada Walloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi. Abuukar Maxamed Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyay halka uu marayo xalka loo raadinayo culada Walloweyn. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wayba may leeyahay in sheegada wulinka gudu jirna ee barnaamijkii dib u heshiisiinta iyo maamul hagaajinta degmada Walloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wayba ka jirna asbuuc lamaad oo ku sugan wafdigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku socday. Geekna may shir la qaadanay si guud ee odayaashii dhaqanka lamada beelad ee shanta caleemood iyo reer Galjacal iyo saaso kale maamulka degmada ayaa may leeyahay kulan la qaadanay. Kulankaas oo ahaay koow anay may leeyahay maamulka oo dib u hagaajin una ka sameeyay xubno ku dhimanayna la dhameystiray. Ani may leeyahay laba isbarayo iyo odayaasha dhaqanka iyo isbaradan markan koreeyta saaso kale oo kala dirdaaran aniga may leeyahay shaqooyinka iyo laqabada odayaasha dhaqanka aan fududaayaan dadka maamulka. Hadii maamulka iyo odayaasha dhaqanka wada shaqeynayna adkaada samar walba anigu lagu deere waxyaabaha iyo dib u heshiisiinta iyo abniga magaalada ba ani may ba fadanay ku wada shaqeeyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka si dib u heshiisiinta socota lanku mar dhaliilahay saasoo kale abniga qaybanku qaada lahayn saasoo kale odayaasha dhaqanka aniga qayb ku nagadan abniga magaalada ni dib hanlagata dadka maleeshiyaadka oo magaalada hore imey leeyahay si qabiilaysan guriyalkaan qaadan ani dibanku bahan oo nagadan ciidan daraawish oo Koonfur Galbeed ee dhamaantii imey leeyahay isla kanaga odayaasha qayb ku nagadan saasoo kale abniga magaalada oo ani ku wada shaqeeyaan sababtoo dhaqanka mar walba may qayb weyn ku weeyaa ani nabadgelyadana qayb lagu deer dib u heshiisinta socoti weli sii socota weli ma gabagabowna laakiin si guud ah mayba may leeyahay lan wada ballan qaaday si maamulkii iyo beelaha dhamaantiyo ani nabadgelyadii wada qaadan nabadaasi oo qaadanna la deersii deegaanada hooskooda ee degmada Walloweyn sababtoo ah waa meelaha dhibab ku dhiga oo intan badan way waa baadiyaha iyo tuulooyinku markan ani la deersiyo qof walba mas'uuliyad qaadan nabadoon kasta iyo shakhsi kasta mas'uul maamulka ku tirsan ani nabadaas la deersiyo dhammaan deegaanada dadka si nabadgelyo ee meel ay beeroshoon ka baxaan si nabadgelyo ee meel ay xoolashoon foofsadaan si nabadgelyo wadada la maro koro may dhibaato badan ku jirtay marista wadada Walloweyn oo wada weyn oo ay xukuumad haasan Muqdisho ilaa iyo Ethiopia iyo Kenya seedaasa taasoo dhibaato badan dadka safarka hore ay ku kulmo jireen aniga qayb weyn ku qaadan aniga may leeyahay dadkaas nafsadii iyo maalashoona la badbaadi si guud ana may leeyahay baaqas nabadeed deera si guud may leeyahay deegaanada hooskooda degmada Walloweyn. Walloweyn way ku mid tahay degmooyinka in ka ballaaran dhinaca tuulooyinka hooskooda ilaa iyo 500 tuulooyin hooskooda population kana mise dadka tirada badan dadka ka nool degmada aan ka tir badan dadka ka baayay aniga markan taas way fadaanay in bulshadaas ay nagadaan bulsho ku wada shaqeeyo dhamaantii lan jeheeyay maadaama horey in jamee la raay lan abaabul in si qabiil qabiil in is dagaalaan aniga mar lamaad lan jeheeyay mise la ka hagaaji wadada dawladnimada aniga dib aan heliya ani dad may la raay horey dad walaale wada noolahaayeen nololii caadiga ahayd dib aan kanagaan lan iska dhibaateen qof shakhsi ah beertisan baa lan dhibaateen ama lan shakhsi ah hooleshay may la raay wadadani dhibaato dambe lan jeesina taas oo odayaasha una idanka adkaayeen waa nani oo balan qaadan haytii si gaar ah may la raay iyo lan gala doon hadii ilaahay raala kanagada in odayaasha aan ku wada hadalan waxyaabaha sheeni sababaha olaadaha mar walba raaji oo hanna nagada hayaan way ku wada hadal doonaa si gaar ah may leeyahay odayaasha wasaaradda arrimaha gudahaana mayba mar walba fududay doontay kor joogtay doontaa wada hadalka si hoose iyo wada gala doonaa odayaasha dhaqanka insha Allah taala mayba rajeyn mayba la inta idanka ma siinina odayaasha dhaqanka guud ahaan beelaha degow may leeyahay degmada Walloweyn in nabadgelyo iyo qaadan aniga balan qaadan aniga deesiyan mayba qayb weyn ku hayay dadka may leeyahay culimaadinka iyo wax garadka iyo dadka aqoonyahanada oo qayb weyn ku hayo idanka ma hanagaan way fadaane bulshada Soomaaliyeed bulshada si gaar ah ka dhalatay degmada Walloweyn oo horey may leeyahay dhibaatadaas iyo naftii dhigaash horey in deertii aniga oo nolosha shaqeeyaan nabadgelyada sababtoo ah dadka may leeyahay meelaha rooga mararka bulsho banaanka ka jira oo siyaasiinta ah arrimaha reeraha mise dhaqanka siyaasadeed ee idan qaab doronta dhibaato badan oo ku dhaladaas ma in ka baaqana in may leeyahay nabadgelyo lagu wada shaqeeyo bulshadu nabadgelyo wada deeqas wadankan ka filan yahay dadka aan in nabadaas hadii uu helaan iyo cadawgu iyo leeyna la dagaalamo koran
adoo la tiyolan iska weelna bulshadan Soomaaliyeed dadku wanaag fadab adoo waleeyin hata laakiin adoo la maadin dad tiyolan iska weelna meel raay loo qoodo shaqay taasa odayaasha meel raay dhamaantii oo balan qaaday insha Allah ta'ala meesi guudaan ka mahnagaane odayaasha dhaqanka guud ahaan beelaha deegaan meel raay degmada Walaweyn iyo balan qaadkas fuli doona insha Allah ta'ala anoon mar walba dawladda qayb ka noqon doonta sidi hormar lan ka sameey lahayd degmada dib u dhac badan ka sameeyti dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka jididka dhamaantiyo insha Allah dawlad goboleedta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku shaqeey doonto meel raay anay dib lan hagaaji oo arimii bulshada dib aan nagalan saaso kale maamulka degmada mi kala dirdaarmaani ani maamul wanaag iyo ka sameeyan bulshadan cadaalad falan saaso kale qorshe la kooyan oo la hormaray u deegaanada koob kumida abniga degmadan aniga sugan laba ani nadaafada meel raay inshaallah ku shaqeeyaan saddex aniga meel raay isku xirka bulshadan aniga meel raay daliska hira oo annaga dad bulsho abaabulno dawladnimadan abaabulno saaso kale ani qorshayaal oo anshuurahi la ka kordhi lahay anshuur tas oo la ka meel raay diblankaga ajidoona jididka magaalada waxa in mudahba ka taagna wala weyn colaad beeladiyo ragadiye degmada oo hadda halkoodu loo fadhiyo Cabdiraxmaan Muqtar Cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.